maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba ragco oo sunne ah. Nebiga sallallahu calayhi wasallam uusan weligii iska tegin oo ka khayr badan adduunkan iyo waxa ku jiro dhan. Haddaba labadaas ragco maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Waxaan ka soo hadalnay salaada, fadligeeda, shuruuddeeda, axkaamteeda, waajibaadkeeda, akhtadeeda, practice-an sameynay. Kadib waxaan ka soo hadalnay salaada tee ugu fadliga badan, salaada casir, salaada cisha, salaada subax waa ka soo hadalnay. Kadib waxaan ka soo hadalnay salaada jamaaca, qofkii afarta maalmood ilaaliya muxuu helaa. Hadda waxaan bilaabaynaa marka salaadaha sunnooyinka tee ugu fadli badan, hal hal aan kor istaagaynaa. Kadibna waxaan sheegaynaa si general salaad tee ugu fadli badan. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa marka labada ragco oo salaada subax ka horeyso fadliga. Nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu yiri, labada ragco salaada subax ka horeyso sunnada waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxay wadato. Macnaha adduunya markii la dhahaayo waxaa waaye maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maalinta qiyaamo ayay ka khayr badan tahay. Maaha adduunyada haddaa taqaanid, maalintii la abuuray ilaa maalinta ugu dambeyso ayay ka khayr badan tahay labadaas ragco. Xadiid kaloo saxiixeyn ku jiro Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nebiga sallallahu calayhi wasallam siduu u ilaalin jiray labada ragco salaatil fajr ka horeyso weligii ma arkin asigoo salaad kalo saas u ilaalinaya, xataa markuu safar yahay wuu tukan. Waxaan arkaynaa marka labada ragco oo salaada subax ka horeyso sunnooyinka kale waxay aga duwan tahay afartan arin. Kow, waa salaad nebiga sallallahu calayhi wasallam uu weligeed ilaalin jiray xataa markuu musaafir yahay. Saa ognahay qofka markuu musaafir yahay sunno inuu tukado waa laga fiican yahay, leana salaada waajibkaaba soo gaabi lagu dhahay. Laakiin nebiga sallallahu calayhi wasallam salaadan labadan ragco weligiis uu ilaalin jiray. Labo, waxaa ku soo aroori fadli gooni oo ah inay ka khayr badan tahay adduunyadan iyo wixii ku jiro. Maalintii la abuuray adduunyada ilaa maalinta qiyaamo, khayr kastoo ku jiro dahab iyo xoolo iyo wanaag kastoo ku jira, labadan ragco ayaa ka khayr badan. Saddex, labadan ragco sunnooyin kale waxay aga duwanta, labada ragco waa la khafiifiyaa, si khafiifa loo tukada. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri, laba ragco oo khafiif ah qofka inuu dheereeyo marka waa laga fiican yahay. Hadduu dheereeyo macnaheeda waxaa waaye sunnada nebiga ayuu khilaafi. Sunnooyin kale inuu dheereeya la rabaa, laakiin labada ragco waa in la gaabiyo. Adoo ku ciyaaraynin oo rukuucda iyo sujuudada ku ciyaarin, laakiin in la gaabiyaa loo baahan yahay. Afar, waxay leedahay qiraa'a khaasa, macnaheeda rasuul sallallahu calayhi wasallam wuxuu aqri jiray ragcada koowaad qul ya ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna wuxuu aqri jiray qul huwa allah, sometimesna wuxuu aqri jiray ragcada koowaad wuxuu aqri jiray quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna oo suurati albaqara ku jirta ragcada koowaad, ragcada labaadna wuxuu ku aqrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wabaynahum suurata aali cimraan. Ugu dambeyntii walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa labadan ragco oo aadka u fudud oo laba daqiiq xataa kaa qaadanaynin oo adduunyo iyo waxay wadata dhan ka khayr badan uu nebiga ilaalin jiray, ku dadaal xataa hadday kaa tagto soo qallay. Masaajidka haddaa soo gashdo salaada lagu jiro salaada jamaacatuko, markaa ka baxdid qallay, labadan ragco weligaa ha ka tegin markaa safar tahay iyo markaa joogtid. Jazaakum allah khayr, baarak allah fiikum, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.